golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland fadhi aan caadi ahayn oo uu yeeshay maanta oo ay bisha koowaad ay 3/2024 oo uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland islamarkaana ah madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil sayle wuxuu golaha wasiiradu fadhigaa kusoo saaray qodobada golaha wasiiradu markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 1aad farqadiisa 1aad oo u dhigan dalkii maxamiyadda ahaa 26 June 1906 gobolnimadiisa ka qaatay boqortooyadii Ingiriiska iyo waqooyiga Ireland, United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland lana odhan jiray maxamiyadda Soomaaliland Somaliland Protectorate kuna biiray Soomaaliya 1 July 1906 si ay u wada curiyaan jamhuuriyadda Soomaaliya Somali Republic kulana soo noqday go'aansitaagiisii kulana soo noqday go'aankii shirweynaha beelaha Soomaaliland ee ka dhacay Burco 7/20 ilaa 15 May 1909 waxa uu dalkaas u noqday si waafaqsan dastuurka dal madax bannaan oo leh xaqa iyo karaamada qaranimadiisa kuna magacaaban jamhuuriyadda Soomaaliland. Dastuurkaas oo ummadda reer Soomaaliland 1910 May 2010 uu ugu codeeyay afti dadweyne oo 97% in ka badan uu ku aqbalay. Markuu arkay golaha wasiiradu qodobka 12-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland farqadiisa 3aad kaasi oo dhigaya in xukuumaddu ay awood u leedahay inay gacanta ku hayso hantida maguurtada ah ay gacanta ku hayso ay kireyn karto kireysan karto oo iyadu dal kale ka kireysan karto kuna bedelan karto qiimo u dhigma ama ku samayso hantidaas tasaruf kasta oo sharci u dhigayo. Markuu arkay faa'iidooyinka ugu jira jamhuuriyadda Soomaaliland heshiiskaas ee ay ka mid ka yihiin aqoonsi caalami ah oo aynu ka helno bulshada caalamka, aqoonsigaas oo aynu raadinaynay 72 sannadood ee la soo dhaafay. Marka faa'iidooyin dhaqaale iyo mid ganacsi iyo mid amni dhammaanba heshiiskaas ay ugu jirto jamhuuriyadda Soomaaliland. Golaha wasiiradu arrimaha kor ka xusan markuu arkay waxa uu go'aamiyey golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu si buuxda u taageersan yahay una soo dhaweynayaa heshiiska is-afkarad Memorandum of Understanding ee 1-bishii 1-aad 2024 ku dhex maray magaalada Addis Ababa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed Cali. Heshiiskaas oo ah guul taariikhi ah oo u soo hoyatay labada dal iyo labada shacab iyo shacabka ku nool geeska Afrika. Golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu mahadcelinayaa dowladda federaalka ah Itoobiya oo noqonaysa dalkii u horreeyay ee aqoonsada jamhuuriyadda Soomaaliland. Golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu bulshada caalamka u cadeynayaa in jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay dal madax bannaan, sidoo kalena ay si buuxda u maamusho dhulkeeda, baddeeda iyo cirka, heshiisyadana u geli karto una la geli karto cid kasta oo ay aragto danta qaranka, si waafaqsan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 12-aad farqadiisa 3aad iyo shuruucda caalamiga ah. Golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu si cad u cambaareynayaa hadallada iyo dhawaaqyada ka soo baxaya dowladda Soomaaliya kuwaas oo ku saabsan heshiiska is-afkarad ee dhexmaray Itoobiya iyo jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya.
waxaanu golaha si adag ugu baaqayaa dawladda Soomaaliya inay ka waantoodo ficiladaas oo aan u aragno inay waxyeelo ku tahay nabadgelyada geeska Afrika. Golaha wasiirada wuxuu bulshada caalamka ugu baaqayaa in dhawaaqyada ka imanaya Soomaaliya uu ka soo horjeedo dhammaan heshiisyadii ay hore u gaadheen Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda Soomaaliya oo kale ahaa heshiiskii ka dhacay Ankara Turkiga Abriil 2012, heshiiskii London ka dhacay Juun 2012, heshiiskii mar labaad Ankara ka dhacay 2013, heshiiskii Istanbul July ka dhacay 2013, heshiiskii kale ee Istanbul ka dhacay January 2014, heshiiskii Djibouti ka dhacay December 2014, heshiiskii Istanbul ka dhacay bishii March 2015, heshiiskii kale ee Ankara ka dhacay bishii April 2016, heshiiskii Djibouti ka dhacay June 2020, iyo heshiiskii u dambeeyay ee bishii December 2023 ka dhacay dalka Djibouti. Kuwaas dhammaantood waxay dhigayeen inaan la carqaladaynin heshiisyada ku saabsan maalgashiga, horumarinta dhaqaale, deeqaha caalamiga. Dhammaan si badheera ayay baaqyada ay soo saarayaan u jabinayaan. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu digniin adag u dirayaa cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso ama ka hortimaado heshiiska safgarada ee dhexmaray dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya 1-2024, cidii isku dayda inay heshiiskaas carqaladayso iyana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo ku habboon. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dowladaha caalamka ugu baaqayaa inay ku dhiiradaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland si la mid ah sida ay yeeshay dowladda federaalka Itoobiya. Aqoonsigaas caalamiga ah ee Soomaaliland ka hesho waxa uu golaha wasiiradu u arkaa inay geeska Afrika iyo Afrikaba dan weyn ay ugu jirto mid istaraatiijiyadeed iyo mid nabadgelyeed. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ugu dambeyntii shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku bogaadinayaa sida ay u soo dhaweeyeen heshiiska safgarad ee ay kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya. Waxaanu golaha ugu baaqayaa in shacabku midnimada uu muujiyey hore ugu sii maro, dhanna uga soo wada jeestaan cid kasta oo wax u dhimaysa horumarka dalkeenna Soomaaliland, kana feejignaadaan hadallada ka soo yeedhaya dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo cadow ku ah Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hadalladaas sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahaa dowladda Soomaaliya ka soo yeedhayay qaar ay leeyihiin waxaanu dhexgelaynaa oo saxaafadda Soomaaliland iyo bahda dhaqanka si aanu khalkhal ugu furno. Hadallada ay noola bareereen ee arkayseen ee aanay qarsanaynin shacabka Soomaaliland ka soo ha ka feejignaa. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121.